Mambo yasupa kubusala nesa makuwa. Mambo yasupa kubusala nesa makuwa. Kesi yashi naftoda usafi. Karangi mada soma lila. Kesi yashi naftoda usafi. Karangi mada soma. شرف بدن حال دور ردي مقالة تورنتو أي أي نوت جوجا بدها وين ودا دقي دورنا وها هذا كسور وين يا ميكروفون كا وين أبوري دورنا يوسف على بولة أو كم يدار على يرادة سوقا بقى بس حبلة غروب ده بدل وها كسور وين يا أو متل دورنا ورفع صويا مركب وها كسور وين يا يوسف على بولة الحمد لله أول وآخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقررين وحام بقادين يا ليردي سبتحة الوجيسي فتوضيسي إنا نعاو هالكنا سبقين وعنو حفلة روحة بدن نوكتو بالدقة نوست ديالات بوليتك سوى وليكتين جمهوريات أساس كي أمامركي دي دبدا لو تاقي جمهوريات السومالي لان ليردا أولوتي أول حقال واحي وطعب هول همين يمالي موسو سكو سو دري إني حفرت لك بسونتو أي أيام بقادين يا حلقن أول الدعين يا مرك الله بعض حين سود وين يا مرت شرطة جودهان شاري درس مالن إيو تذكر كله إنه الكنيسة سماري دارك سوقي بقلب دمانج بعد ما سود وين يا كم فرق سود بعد ما دلنا هاي حفلة درس لاس أي إنه فرنتاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومهتني يوسف ودور بقى وحلي حتى دوسوا هالجمي هذا واحد هالكن وقير يا مجاهد أحمد محمد وكم قاعد يرتبانه سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سمعنا الحمد لله هاي تو سمعني هاي سكتو بناتو هاي استعلاتو وحن كبرية إن قلب جيد لي سفر تاعي استعلاتان بقلبه ودجت عني ليش هاس انت قاري كان من فضلكم إسا سامحة ربنا ما يسولو هل إسا سامحة هل إسا سامحة وحن كرون إيشي دي وحوي هذا كبير الله وحن شيء يا أوكرية هكذا مقاشا لا لا مدرسة حتى ما هيجبل أنتم مكرفون كقالتو بيتك وما صوت ربيك سدى أفديسة مكوريسة تنتيسة أيو كوشا قيسانيا ما يعرينو كوشا قيسانيا نكا الاسكيلة سومالي لا الاسكيلة نكا سمينشرا معها من مدرسة حكا سماها واحد لو شيء واحد يكتب كلمة لو أح سومالي لا تبي تان كيدو واحد كن بابوني بيلو هوري بيلي عند وين بيلي دي سومالي اللي كلا قيبي عشان تبي لو تو قيبي أي قيب كملا هاي إتا سو شكرا في كلا أدام دي أنا تابو و من سيلة لا يلا سبوري إيه ده كوفة دلها وحوي كل دحلة بقى بقول يلي هي تطبعتهم كل يوم بقول يلا بعدين كيلومتر أي كوفة دلها ولا يقعنا إسقاط تعمل جدو قبل لقمة كلا قايمن كرو ديجان لقمة كلا قايمن كرو ماشي لولين تري سومالي مرتب تري أي ما يمكن سومالي لا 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 سومالي أنا أبغى كمان دحيا بقلال ودر كو عربيت باتشرا ومدولو ممعدوني ليه هاي وهذا نايسكو عربا
isku soomaali waynu nahay laakiin iwada nifugu keenayaa ma jiro waa la kala socdaya soomaaliland way xorowday iyadaa xornimada ugu hor qaadatay markii ay danta soomaaliyeed istiri ka tali ee waddankii dib ugu soo horgeeday ay kuwii kale xornimada qaatay ku tagsadeen wixii ka dhacay waa la ogaa afurihii la dooxay waa la ogaa mulihii la laayay waa la ogaa waddanka soomaaliland waxa weeye waddanka dowladihiisi intay kaceen ay isagii bangareeyeen weeye soo garanaysa marka waxa weeyaan halgeenkii lasoo galay eegeedaa soomaaliland oo dhan laga galay ee looskina ee soomaaliland ku xorowday maantana dib ugu noqon mayso qas mudusi yaalla qas jabuuti yaalla qas meel kale yaalla dib ugu noqon mayso nabadgelyadeeday haysataa xornimadeeday haysataa cidna uma baahna ninkii ku daalayo ku daal laakiin soomaaliland way dan tahay waa dimuqraadi madaxweyneheeday doorataa baarlamankeeday doorataa nin hunkurigiisa u qaylinaya mooyaane cid kale ogmaysaan ogaysaa ma jirto soo garamaysa waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugadinayaa madaxweynaha jira waa lala shaqeeyaa madaxweynaha iyo dowladdiisu ha jirto ha adkaato dimuqraadiyada ku shaqayso cadaaladda ku shaqayso wan toostoosi karaa laakiin ma odhan kartid wax jira maha qurbaha timaado ood caruurtaada iyo reerkaagii soo kaxaysato masaakiinta ree soomaaliland iskuma dili kartid ma maqlayaan waxay kaa qorayaan internetkaada ku waalo ama baankaada ku waalo adiga iska waalan soo garanaysa adaa iska waalan ree soomaaliland way degayeen way isku wada qaylaan oo waa stress free mashkalada ma jirto soo garanaysa dhowrka nin meeshaa ka baqbaqnaya anaa suldaana beri dhexaas waxa ku taleeyay 10 suldaan iyo 10 wadaad lagu sadqeeyo ya soomaaliland suldaan baran ugu jira wadaad baran baa jira waxaasoo dhan waynu ka gudbi doonaa adduunkoo dhan wuu soo maray tukubaha lagu wado wuu soo maray ciidanka soomaaliland ha noolaado baarlamaanka soomaaliland ha noolaado madaxweynaha iyo wasiiradiisu ha noolaadaan soomaaliland ha jirto ha waato xaruurtiina xaruurtiina maskaxda ugu buuxiya bamfletkaadhan baa laidiin hayaa soo diyaargaray waqti uma haysto laakiin wuxuu ka sheekeynayaa taariikhdii aan soo marnay oo dhan jugraafia aan buu kaaga sheekeynayaa sidii wadahoogii buu kaaga sheekeynayaa waxaynu cunno iyo waxaynu baanoy u baahanay buu kaaga sheekeynayaa muqmadaadaad ubadaan yar ku guran kartaao kulligaa waad iskaga noolaan kartaa xabad sabaayadana waad u duban kartaa wax maskaladoo jira ma jiro soomaaliland ha noolaado aad iyo aad baan idinku mahadsanayaa iyo kusoo qayb gashan kartaan aad iyo aad aad iyo aad buu mahadsan yahay mujaahid axmed maxamed soomaaliland waxay halkaa kusoo gaadhay waxa weeye guurti iyo odayaal horkacaya taasaa ka badbaadisay inay kusii jirto qas iyo qalalaase marka odayaashii isla yegii halka bay joogaan waxaan u yeedhayaa oday ducaale maxamed xirse ku soo dhowo ducaale dhammaan dadweynaha
قدر انت يقيم عليه إيه وقلالا إنا نبقى السلام صلاة إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو هرئيه با مهدله مرلمات كدتك حفلتا بلعبنا إنو أقاسيه با مهدله مرصدحات كددوينه إنا مهدله عاوة أوكاله وحين أود بالدقينا هرين بالدها بكا كتشرة جمهورية الصومان الله هنبليو أمد غير صومان الله ملك السوري جوغان با هنبليو قرن بدي نقام قادي هنبليو سند قوردة كسو وريكتي سند قوردة سيدادي اللواتنات اي كسو وريكتي قولو يسوتاك جمهورية الصومان الله هنبليو مدن ايالي مروهين وحان شعيل هاي انان ارايو كوبان كايدا هدو او اسوتاكو لبا احرمون او مدن او يهي دي بحرينتي مدن او يهي دي بودسكي انك تسان لا شعيلين خبادها دادير او ان شعيل هاي انان سو قابيو انا ايمو قمين با ايميكا هدير بخد مايو خبادها دير ميلا غاخريا وأنا سألت سيدي أنا دوني أنا حفلة الله إيمان. سيدي أنا خوض ورقة منا صومالي الآن وحي الحرو دي كوريا سقال بقولي لحية كي لحية لغاتك كي تون بين جوباني مالي لك غلطة من جريسكي. حرف كي المخها على بقر موت كو. إلى دلكو دخروبو لبا. إن صومالي أو مركا قادنا سيدي نحر رمادو ده لأن بدوبو. تاسو أيهين إلا إسلام بادي دونو شانتي صوماليين وحي كدشاي وحي كدعي وحبا تاريخ الأوغي هاي ديو قلنا قل ماي لكن وحي دعي وحي هاي وحي اللي فلينين أو ظلمية أو دوتسية أو دينة دبنين وحد بلا مي داتر يا صوماليين وحي أبن تدين سيدي أي دول بقى يستقطوا القادة لهاي وفلاها أباب الله قوضة قيب قاي دمان بلشدة قيبه ذكر دوان وحيسوك لفرطاتهم وحلوه باهلي قرر هكامية إيو إن لم يديه عدودي واللي سوكيه سي دول بقى ليستقطوا القادة وحا أبور مي أول أساسي قرركي أسان إن إحاق ديركاها كوريا سجال بكوريا كوريا سيديتكي أي الله يقدر واقعي مقالة إقلا وحلو سوء قوري أو سوء قري قده هل كاس بعد ما ديئتنا أباب الكي لغا قري وحد عي دقال الله ري نف إيو مالبا إلا هاي أون حريسين تيدي ماتي وحق شهيدي كماكم با أشهيدي ملحقيه قامر عيسي ايه اسنن صومرتي ايه قدومي اشعوها ايه شنطاها افر روادنتين ايه مدنا وانوليه ايه قايو انتي دماتيبا وحيقين كم مدينهين ان ايه خصوصنانو او قلبنا الوحيو محايا لي وحي سوقبتين واجب وين او وحينا كدو القادين وحي قبتين وحين كطل قادين لباتني ذاتك عيزتين هذا مضاني يالي مروهين سيدين يطمان كمين ومالين مضاني إلا خصوصه ومالين بان ذهبك أجرته بان ذهبك أجرته شريتاك جمهورية الصومالي لان ومالين مضان إناني مرة مسكحك إنك بخن ومالين أين خصوصنا دونه ومالين وسوق بقبوبي هلقن كي لو حل جمعي إن دب لو خريو ذلك هويو إنتو لو خريو ومارين أي سوق بجودي
سيدان يطرق كمي وما وحويان حلقا أمدين همجي مجاهدين خرسيت كي أسنم هدف كي يهم لغي هليئيدي أهانا قاضي سيدان يطرق كمي وما نقصن تن تاريخ لأمد سوماري لان سيدان يطرق كمي وما شيلكي كي خوري خصوص سؤال شيلش الدمبنا رجو يدي رجلنوا ومالين اي كبت باطي سومالي لان انا كود عدو قلت مدو ومالين مولان اندي بلو خصوص تو تاريخ دي ادكي اي حلقن كي رفات كي براكب اي بربر كي باب اي حسوق اي كود عدو سومالي لان سومالي لان وحي صومرتي دغال نف يا مالبا لوهري دغال سعدي توصل نضوب دغال لغوك ريقضي دغال اوش والله سنهرين مكي لخروبي نين لغا حق دريهاي او حق دره كل عدي ايبا اوغرقارة ايبا وحي سبحانه وتعالى لأنصرنك ولو بعد حين قف يهو الله الظلمي وانكوهي لندونا وقت دبابها النقطين مركي دلتو حروبي وحا ليسويبي مقالانا تقدر قبلك تقدر مقالان ماذا حديث سبرحو يا يسويب عندين أخيارتي أقويهانكي إندير قارتكي برشادة قيبه ذكرة دوان هل كاسا قيد هوستي لفريسي مرحلة داس وآن لقياسي كارن سيدا يحايان دادكي وكوضي عن دو العاد إيو الضرور إيو النباتو أو نمي أي كوابستي قيد هوستي با لفريسي ميلين أمان بالغبطو تلدين لقرفيين وحال دبلومي لعصدي ورهدي أي مصد صندوق با تاريخ دينا كنا على الدبلو إيغي محي وخان هنا كوك أبصدين تلادو وحي نقطين تلاحمو عذر تلاحمو أي نقطين دابا دي أنه وحلي ترنا هنا كنا على يعني عرور تيرا ديب قولوهين تلادي لقرفيني وحي لقو آميني إن حرية خرنما دي اللونتين دب الله رسول نقضى سيدان يتوانكي مي كن يساقال بقول إيوكوب يساقال شكي هل كاسار دبادينا عين كانت توحيد وكوك رأيهي ندي بدل لون تاقي فرحان دي إيوه رأيهين أيا هل كاكد عدي هل كي فرحان دي إيوه رأيهين باكد عدي هلكي لمروا يسنا ما بين قبضة عين وانتباهتها يغير الله من حال إلى حال إلهي حال بسجاسة سكله وبدلة مكي حرنوادي الاركي عالك توحيد كأنا دابا ندي بدل وتاقي وحن خصوصي ريا إلى أين حريص جنة هاسية تما عدي مكي عالك إلا تاقي يواكي لها سر يوم النقصام وغسدوا لهاي ايدي كالنصيب كالنصار هل كان محاكا دعي كالنصيب لبات ذا ايدي كالنصار اي هل كان دعي وايدي طبعا لنا من لبات بيكسوا النغطي بل كالي عانا بي عرنك ولا عليه بل كالي عانا بي عرنك ولا عليه وايدي مركة سوالي لا قرآن كيبه هل كان لبو قاري وحالا دوالينا لدو آميي وان هدلك قصو ورورين اياه ان وشي الاقدعي انكسو وكبانو ان قرآن مرحل قلة ايه لقاري ان دي بدل لو تاغو اولا سمايو نبت قليل الله تخيو مامل يحيك الدولة دين اوكال الدنبين لي dibu diski halkaas laga bilaabay waxay la yiraahaan maanta qabsanay waa ogtihiin waxba taay ma ka dib uga sheekay maayo dib ugu noqon maayo waxaan ereya ka oranayaa halkeliye waxa la yaabay oo qofka soo damir lihi wal la yaabay oo aanu qaadan karayna cidaa wax isku darsateen oo waxa wada leedihiin oo ku dulmiyay oo wixii qaatay oo intu ku dulmiyay وحدنا كنت مجهوغا وحلا لياما نبهران واحد
dadkeenna meel isku jiri jirin. Waxaan leeyahay waan halkan ka leeyahay oo wax la yaaba ilaa maalintii aan xornimadeenna la soo noqonay ilaa maanta waxay Soomaaliya ay la daba joogaan siday u hagardaameyn lahaayeen Soomaalilan. Laakiin nasiib wanaag waxay ka qaadeen ma jiraan. Nin baa halka ka dhaartay oo markuu kursiga soo fuulay farmaajo oo bootayna ayaa yidhi lix bilood baan Soomaalilan ku keenaya anaa idin tusaya dadka lagu cadaabiyo xugga uu been sheegay. Maxaa ka dambeeyey? Mee wixii ka dambeeyey iyo bootadii meelay war Soomaalilan kumaan kun bay xoraysatay, kumaan kun baa geedkaa dhiigooda lagu waraabiyey, kumaan kun baa godka u galay, wax kuuguma harin roobkii da'aaba. Maanta bisha tan Hargeysa gudaheeda yaa intaas oo dhintay oo xabaala wadareeda laga soo saaray. Kuwaa doonaysa inaa dib u xukuntaa waa kuwa daabayaashu iyo odayaashoodii ay godku galeen, niyadaadu sidaa qalbigaagu kuu siirayaa. Maanta diyaar may Soomaali u tahay inay difaacdo dalkeeda sida aan faraskii madaalana sidaan dirirta ugu galay kaga sii durdura dheer. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa ducaale inuu taariikhdii Soomaaliland iyo wixii loo soo maray uu halkan wax badan ka taataabtay. Waxaa socota weli guurtidii baa socota. Hadda waxaan u yeedhayaa insha allah isaguna waxaa halkan inoo fadhiya honorable Faisal Xasan xildhibaankii Ontario. Waan u yeedhi doonaa. Hadda waxaan israacinayaa guurtida. Waxaan halkan ugu yeedhayaa Maxamed Ismaaciil Bergen. Soo dhow Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa halkan aan ka arkaa honorable Faisal Xasan waa member of parliament Ontario, waa nin reer Soomaaliland, waa nin aan ku qaadanayna inay ruus manaantay unahayga oo reer aynu galay siyaasaddii Ontariana. Waa soo dhawo Faisal. Intaa ka sokow waxaan mahadnidii ducaalaa dhameeyey dhalinyarada soo qabanqaabisay arrintan u mahadnaqayay. Markaa taawan ka gudbi muddadan haystaana waa wax yar nin aftahamina mayihi oo hadalka waan calaaliyaa raalliga ahaada. Dhowr qodob umaan ka hadlay anigu soo qaadan waana guud marya hoos ugu taategi maayo. Soomaaliland taariikhdeedii waa laga sheekeeyey dib idin ku celin maayo. Waxyaaba badan baa u qabsoomay. Waxaan imkaan u yartaa taaban doonaa mustaqbalka soo socda iyo waxyaabaha ku soo socda Soomaaliland iyo sida aan u arko inay uga bixi karaan. Waxaa kaloo ku xigsiin doonaa Soomaaliland community-ga degan Toronto ama GTA-da nawaaxigeedu baahiyaha ay qabaan aanay haddana ka digtoonaysanin. Maasha allah uu fiican yahay. Saddex isbuuc baynu leenahay doorasho madaxweyne inuu kasoo aynka inoo dhammaatay sanad iyo bar ka hor. Laakiin waxaad moodaa xanaf baa ka yar dhalatay doorashadii. Waxaan u arkaa in ay dadkii reer Soomaaliland guda iyo dibadba in aanay isku sambanaanayn. Arrintaas hadday sii socotana warwar weyn baan ka qabaa.
in maratay cadawgeen uu ka faa'iideysto marka aniga oo lixjaal gaar ka qaba Somaliland way waxaan ka mid ahay kooxdii yarayd ee dhowr iyo toban ka ahayd ee SNM aasaastay marka waxaan isu arkaynaa cid walba oo lixjaal badan ahayd marka waxaan ku talin lahaa madaxda reer Somaliland ee saddex xisbi inay si tanaasulaan oo ay ficilka siyaasadeed waxa weeye waa sunnaha habkan aynu inagu dooranay laakiin arrimaha inaan la sii fogeyn oo aan ku jiqsi lays odhan ee laysu tanaasulo ayaan ku talin lahaa wixii kale trooynana si hoosoo qoraala baan ku gudbin doonaa saddexda xisbiba taa intaasan ku dhaafi waxaan googli doonaa haddaynu nahay communityga degan degan Canada khaasatan Toronto iyo nawaaxigeeda laba urur baynu lahaan jirnay mid waxaa la oran jiray Somaliland Kennedy Society midna waxaa la oran jiray Somaliland Women's Organization labadii midna maanta ma jiro maalinta weynina dhalinyaraha horey Somaliland oo u baahday inuu inan ka soo guursado dibadda ayaa warqad lagu xiro inankiiba isoo mooday nafoo yiri warqadaas ma garanaysaayo waxaa ku yiri wax community oo ay ogaanay ma jirto waxaa aan ogahay dad badan oo halkiina fadhiya ama dibadda joogay Soomaaliland inay dhibaatooyin ka haysta inay nidaamka Canada ay guryaha ku haystaan ama caruur buqtaha ahaato ama sharciga oo dhib kaga timid ha ahaato arrimahan nidaamka Canada waxaa lagaga baxaa markaad leedahay community adag honorable faisal baa inta aad ula socda waxaan idinkula talin lahaa siyaasadda hargeysiga burciya berberiya boorameeya ceer gaaba taala iska ilooba dadka halkaa jooga u daayay iyaga idinku dantiina halkan ka fikira dhalinyarada imika arrintan inoo qabanqaabisay aynu kaga bilowno aynu kula talinay inay communitygii inoo noqdaan inay markaa nidaamkii sharciyee kanadi u baahnayd mar la mariyo in markaa adeegii bulshada aynu u baahnay ee inaga dhicisoobay sidaynu soo cusboonaysiisan lahayn anugu arrintaasaan idinkula aad idinkula dardaarmayaa haddaan hadalka ka gudbiyo ammaan gabsigiina xaliga ahaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad buu mahadsanyahay maxamed waxaana muhiimaddu ay tahay in la isxasuusiyo halka aan ku noolnahay sidii aan dadka degan tirada badan leh oo la qaybsan lahayd kolley waxa inoo jooga sidaan idiin sheegay xushmad leh honorable faisal xasan oo member of parliament of ontario waxaan imanka rabaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka xildhibaan faisal honorable faisal solo faisal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh habeen waxaan u wanaagsan sidebaatiin caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kala soo qayb galo xafladan oo aad igu marti qaateen sidoo kale halkan waxaa jooga saaxiibo balaaran oo ugu horeeyo saaxiibkay maxamed bergel dabcan maxamed halkan shaqo fara badan ayaa sida la socotaanba oo ka qabtay wuxuu ka mid ahaa aasaasiyaashii ururka midaynta taasoo runtii Soomaali fara badan halkan ka caawiyay aniguna ma aragtay qayb la xaadle ayaan kala qaatay oo laba xafiis oo isku dhowna waanu ka wada shaqeyn jirnay dabcan mar walba wuu iga weynyahay anigu markaa laftigeed waxaan aawilyaa sidoo kale saaxiibkay Idris Ciyaal isagana waa la socotaan waa odayaashii runtii ugu waaweynaa idaacadda afka soomaaliga dabcan reer Hargeysa iyo radio Hargeysa iyo Jabuuti aniguna waxaa ii tahay farxad gaara inaan laftigiisa aan kala soo shaqeeyay idaacadda afka soomaaliga ee Chim Radio caawana farxad bay ii tahay
halkan caawa inaanu xafladan aanu wada joogno sidoo kale saaxiibkeen oo isna ah hoggaanka ugu weyn ee ururada shaqaalaha cabdixaaji yuusuf isagana caawa halkan ayuu nala joogaa dabcan isaga laftigiisa hadda waxa uu ku jiraa tartan weyn oo aan rajayn doono meel weyn inuu ka qabsan doono ururada shaqaalaha waanu u baahannahay madax badan oo bulshadeenna ah oo u tartama ururada shaqaalaha iyo xafiisyada kale ee waddankan dabcan waan arkaa sidoo kale saaxiibkay jabiil waa idin salaamaya dhammaantiin aniga saa la socotaanba xaafadda york south waston waxa aad ii doorateen xildhibaanka xaafaddaas waxa aan ka tirsanahay xisbiga n d p oo ah xisbiga mucaaradka dabcan xisbiga iyagu waa xisbi runtii horusocoda saad la socotaana baarlamaanka sidau u bilaabmay julaay 11-keedii dagaal xooggan ayaa lagu hayay khaasatan premierka hadda gobolka dark four taasoo runtii oo uu ajendihiisa siyaasadeed uu isugu soo koobay laba arrimood taasoo ta koowaad ay tahay wixii dowladda munaafacaad leh hadday noqon lahayd caafimaadka hadday noqon lahayd hay-adaha kale ee dowladda waxa uu doonayaa inuu ka dhigto shirkado gaara dad gaarana ay leeyihiin waa la socotaa halkanka dheer ee loo soo galay inaynu helno health care oo ah runtii vishinkii tommy douglas ee gobolka saskatchewan maanta waa aynu ku faraxsannahay marka aynu xanuunsanno inaynu haysanno caafimaad bilaasha waxa uu doonayaa kaas inuu ka dhigo sida waddamada maraykanka oo kale oo dadka shaqeeya dadka saboolka ah dadka qowmiyaddeenoo kalena inaysan awoodi karin caafimaadka markay u baahdaan sidoo kale waxa uu dagaal xooggan oo uu ku hayaa waxbarashada iskuullada waynu la soconaa dhallinyaradeennu iyo qowmiyaddeennu dhibaato weyn ayaa inaga haysata iskuullada wiilasheenna iyo hableheennu ba inta badan jaamacadaha ma ay galaan aan idhaahdo xitaa dadka madoobo oo dhan boqolkiiba 69 haddii ay ka qalinjabiyaan dugsiga sare 18 boqol ayaa gala jaamacadaha taasna waa dareemi kartaan marka ay jaamacadaha laftigooda ay ka qalinjabiyaanna sidii ay ku heli lahaayeen shaqooyinkuna waxa ay noqdeen mid dhib ah taasna waxaa ugu horreeya waxa weeye iyagoo la weydiinayo waayo aragnimo amaba experience sidee buu qofka uu ku heli karaa marka ardayga la weydiinayo inuu waxbarashadeena uu ku dhigto dayn dayntiina laga sugayo shaqo markii uu soo doontana la yidhaahdo experience ma lihid arrintaas waa arrin runtii dhibaato xooggan dhalinyaradeenna ku haysata si wax looga qabtana dabcan ayaa loo baahan yahay anigu bishan february 28-keedii baarlamaanka waxaan soo hordhigay motion ku saabsan arrintaas work integrated learning ardaydu waxay u baahanyihin intay iskuulka ay dhiganayaan inay helaan xirfadda ay ku shaqeeyaan inay shaqaya ku helaan waqtiga samarka ah iyo waqtiga iskuulka furayaan taas waa mid muhiim ah maxaa yeelay keliyana ma aha ardayda jaamacadda dhigta keliya inay shaqooyinkaas ay helaan waa inay helaan kuwa xitaa jaamacadda ka qalinjabiyey oo aan xirfadooda ku shaqeyn iyaguna waa inay eligible u noqdaan iyo kuwa shaqala-aantu ay haysaba laakiin nasiib darro budgetkii uu keenay dark four iyo dowladdiisu arrintaas maadaama markii hore ay taageereen motionkayga wax budget ah oo arrintaa ku saabsan uma aysan soo dhigin taana waa dareemi kartaa markaa dagaalka aanu ku jirno inuu yahay mid runtii baaxad weyn leh oo aanu doonayno dhibaatada weyn ee kusoo socota gobolka inaanu qayb ka qaadano sidii aan uga hortegi lahayn marka dabcan anigu waxaa kale oo hogaamiyaha xisbigayga andrew horvat ee ii magacaawday inaan ahay qofka wakiilka ka ah baarlamaanka dhallinyarada gobolka ontario oo dhan waxaan ahay youth engagement critic oo ah maaragtay ninka ka soo horjeeda wasiirka u qaabilsan arrimaha dhallinyarada waadna dareemi kartaan gobolka ontario dhallinyaradu sidoodaba shaqala-aan baahsan ayaa haysata shaqala-aantooduna waa ay ka sarraysaa tan nationalka ama waddanka oo dhan iyo gobolka taana waxa weeyaan dhallinyaradii waa la dayacay marka taas waxay noqonaysaa inaan bilowno sidii aan dhallinyarada aan fikirkoodana u ururin lahayn una aan soo dhoweyn lahayn dabcan waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada soomaaliyeed ee scarborough degan
laftigooda inaan kulanno dhibaatooyinkiinana wax ka ogaado si arrimihiinana aan markaa baarlamaanka aan hor u keeno sida aan markaa wadajir markaa xaafad kasta iyo deegaan kasta oo dhalinyaradeenu ay joogaan iyo kuwa kale qoomiyadaha kalena markaa dhibaatooyinkoodana inaan dhegaysto aan markaana wada tashi guud oo gole aan samayno sidii markaa si fudud oo markaa arrimihiina aad igu soo bandhigi kartaan si aan markaa aniguna aan u bilaabo qorsho ballaaran. Dabcan aan markaan dowladda aan noqonana sida markaa xal buuxa oo aan markaan fikirkii aanu hayno taladiina waa la heli karaynaa. Marka si mar kale oo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa xafladdan aad u dabaaldegaysaan sanad guuradiis 2018aad in aydin kala soo qayb galo. Dabcan xafiiskaygu waa xafiiskiinii waxaan ahay soomaaligii ugu horreeyey ee gobolka Ontario laga doorto. Taasna waxay idiin tahay idinka laftigiina sharaf weyn. Taa micneheedu waxa weeye dhalinyaradeena caawa halkan joogta iyaguna way noqon karaan mas-uuliyiin gobolkan iyo waddankan iyo meel walbaba oo aynu waddankeena Canada aynu joogno. Marka taas waxa weeyaan waxa aanu ku jirnaa sidii aanu wadada aanu بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أين كارنا يا كل تطب النور دار عاد بيسوين وحس هاي إير محاك يا ناس نور وصوص على اللي إير بيسوين he's on his way. 20 years is a long time. 20 years is not a small amount of time. وطن كريم وحصون مري حلقا دار وطن كيبوه ريب الشاقان. But 20 years, if you look at even companies and you see people like Bill Gates or Yi Pyong Choi who created a Samsung group or Bill Gates of Microsoft or Steve Jobs of Apple, they're praised constantly because they created companies. Imagine a group of people who for 28 years are trying to create a nation, a country, a free country, a democratic country, a country that is built on the rule of law. It's not easy. It's actually the most difficult thing on earth. What the bala bisaya? That so have gave o dari ba hadana lugu le qaran kina bisa. It in awana sana mishirt. This is something that's very unique and no one has helped us. For 28 years we did it by ourselves. So when nations come to us and they tell us to hold our elections on time, well, this is routine. Doorashadi baarlamaanka ma tahay dib u dhacday. Nations will come, such as the UK, the United States, Denmark, and they will tell us, hold your elections on time. Who are you to tell us hold our elections on time? We will delay, we will expedite, we will hold on time. It's our choice when we hold our elections. Rid maat wax ino sheegan kartaa ma jirto. But the funny part is, when these nations come to you, waxa dadna dambida ayaa rumaysta, odhanaya, Soomaalina haddii doorashada baarlamaanka dhigi weydo, kalsoonidii lahayay baa laga qaadi doonaa, kursi beesha caalamka ku haya. Adiga iska haystaba kalsoonidiina ma baahna. I don't mean iska haystaba. If you look at the British system, you have 650 people in the House of Commons, and then you have 760 people unelected, unaccountable, called the House of Lords. Iga samaystay wada la doora oo iyagu 92 yihiin dhaxaltooyo ba hereditary 646 na waxa doortay the crown. 25 nu waxa loo qoondeeyey the Church of England. These are 760 people above the elected officials. Iyaga samaystay nidaamka. Markaas kuna doorashada adan horta aad doorasho ma dhigtay. Waayo waxay xukuma House of Lords. Dan waxaa xukumana Maraykan. Doorashada inaanay dib u dhicin. Adan doorashadii dhoweyd maanay Hillary badin. Hay hadana 500 iyo dhowr iyo 300 nin oo electoral college ka leeyahay ayaa Trump siiyay. These people have created a system of their own, yet we believe them. Waxa weeye marka Somaliland doorashada iyada rabta
doorashooyinka, we create our own elections. We did it for ourselves. Everything we do, we must do for ourselves. I know every year you guys come to the event, to the Somaliland celebration, and we almost this perfunctory mode. We just get it over with and let the singer sing. But we're building a country here. This is something that is very great. It's not an easy task. You may not see it, but your children will. Halyeega dabti geed ku baaray isagoo og inaan waligii harsanayn. This is the true hero. He plants trees although he knows he will never sit in shame. This is for the next generation. This is for us, the next generation, those after us. This event is a beautiful event. Ordaligada soo qabri qaadiye. Aadan mahatiin waayo waxay tacabay galiyeen xoogoogii iyo maalkoogii iyo waqtigoogii. This takes great effort to do something like this. We all enter from the back door, we sit down, but we don't know the amount of work that goes into an event. So imagine the work that goes into a nation. Marka ilaahay wuxuu nasiiyey shay qaaliga, wada xora oo loo soo halgamay oo taariikh leh. Marka waxa weeye in la dhiso oo la hagaajiyo. Maanta waa dhulkii dhulkiina abaara ka jira. There are droughts today in the eastern regions. Waxa jira in ma ka hortagi karta, ka hortag baa samayn karta. You can create strategic initiatives that get or attack those type of things. But laakiin waxa jira waxyaabo matalan in isweydiin leh maxaa raxmadii rabbi hakiyay. If rain is a source of mercy, why isn't the mercy descending? waxbaa jira ina dadka reer soomaaliya ina dib isku egno weeyaan ma xasabkii baa nagu bartay ma dacadnimadii baa naga tagtay waxaa jira maxay raxmaddu soo degi weyday. We have to ask ourselves that question. إن موسى ابن عمران وقد ذات يوم يصلي ببني إسرائيل صلاة الاستسقاء. نبي الله موسى أي مال تجني رب بني إسرائيل صلاة رب. وصلى موسى إنت صلاة رب كبات إبائي إنت إله إله لدوري يا ربي صلينا ولم تنزل بالماء إله يوم Saladin walut kana roob kina tii. We pray but yet there is no rain. How come? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay ya Musa inna fiikum 'abdan 'aasiyan. Musa, in your jama'a waxa ku jira adoon 'aasiyan. That's why the rain is not coming. There's a disobedient slave in your midst. Nabiyullah Musa alayhi salam hada kumu badanintu jam'i wa chatsi guri ya bani Israel man kana minkum asiya lillahi fal yakhruj. Hune bani Israel huwa hanu chira adon asiya hamala bahu lakin falam yakhruj ahad. No one left. Wala bakani wa salla Musa limarati thaniyat wa nazal al-ma. He prayed again. Rob, keep us all shaman. Nabiullah and Musa is Muhaj Kareem. He was very close to God. Mirka Sur, Ya Rabbi, Salayn, Walam Yakhruj Al-As, Wa Nazal Al-Ma, Fama Hada, Ilaha Yom, Wa Antum, Asi Yinan Bihiwa, Rob, Kirimu Da'wa Sirin, Ilaha Madrasa Mubu Chawar, Ya Musa, إن العاصية قد تاب بيني وبينه وقبلت توبته. أدونك موسى متوبة كان توبة إستغى يا أني أنا جرح يسوى كعبلا. مرتع سيد دراي دي مارك وصوش. The point I'm making is this. This is a prophet very close to God leading his people and the rain stops because of a disobedience. Right? So we should ask ourselves as an entire nation why we are suffering a drought. Something has to, we have to ask ourselves internally what the problem is. So marka waxa weey wa hawli doon taala ma waxa weey dadka Soomaaliyeed dib isku noqon in oo fiirsadaan xaaladda dabti waa maxay. Laakiin ogaada qarankeenu horumar buu gaaray, horu u socdaa, maan gaarka sunuuleena isagoo taala
لكن the country is moving forward, we are doing well. إن الوحوي لاس مرون وعلى جت هذا الكي أبو المجاهد إبراهيم قبله مر له اللي أسرم يبغى هذا الفريمر كده كل صوت ده وعقولي إنك صوت صغير يا كبير اللي هو صوت دولة هيا شخص اللي دوني يسافر مو ولا نه سنة حمد بقى هذا نصحه كفولا من نوع قصي أنا أبدو دماني سديت يسديت بقى بحيس ما هنقلية بشمي سلام ما نقدر نجس البورين حتى جيب السيدين كنت في سالفوت تجيء على السرعة بقى بحي ما تبغى سار ناي وبدي سمر سيا خلقي ساتر الفراء سهل كيم بغناي نفسي ساتيم على لا سر بوقت النص السماء نور دارعي إسكلاتي يا محمد يا يحيى يا عبد الشكور لما فنانين توا ينو ديان وانا إذا روحي دورا إيا دلغاتا واي سوقي بقوه بيسا وحن ربا وحالك أنا قسينا يا سيد أحمر عبد عبد الله إنو إيا إساقونينا إلا هذا مركا وانا دو ذا هاي دو مركي بودي دو دو إسكي يا رو قورا لكن إنتو قطن بيسا أبو معانو لدين هيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكبر قطعة بسوق العرب عن سام يا مدحوينها ومضى سوماليا مستفيه عفتي هي دورتي سا هي شعب سوماليا هي كهليدة كفرنطو هي شعبتي كهليدة فرابضا لحالك وباسد هذا كي قوة كورية هاي السلالي شعبي ربا مدامنا يا حويا انت عيوكات وصوما أما أن يكون أصوم مكتئب حسوس مكتئب، and حمد واحد من دايم وقاعد يشيل الصويا رحمة الله كي واحد كاليتا، وينتي كي واحد الناس هو راكيتا، كم هو سيد عن كم دكتور، ما كا ولا استاف كنا ولا على كنا بيبان مكتئب، لكن هل كذا ما كسر ركي هل كذا هو تشوفه، كذا قلها تشوفه سلمان لان وتبديعصا. وأنت يا توبي وأنت هو عمر سميري وأنت في حالة أنت كشفتين يبعتو يهور عمر سيرك هذا وسرعة مني وأنت وراء قوة تنتك على كل إلهي استجيب كحسبيا يا الله كسياسة لما لها واحد يرد لما لها مقدس نبدا سومنا لله قفل ما هو إمتام الحكيم هوشوا دي وين خورنا دك دكنا ولا كان يصير بتشيني إنه تبغى تقصوي بعد عيسى وقت جاء فوت إنه أصلح يا إنا كي بدونا وارتين ما يوم ما نمو يتعال نمو أيه إنه باهم لا تودي وقت لكن تاني واحد بدم باهوس بعد عي أو مكان سلا ترتي هذا يصير بدو منو يعنتة منو يفتح هذا وقتين مركا أهلاً وسهلاً بكم أيها الأخوة. عبد الله وأنا دار حلقك على ورسية وأجب قبوا تبديه وحنويه يا هذانا سياسي أبوان كلكوا جامع وهل كان ما سيرين وسوا كذين دونا ورنا كلكوا سووا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طمان شعب وينهن سومالي لان يأنت كلاه سومالية ذي نقل صوغي بكشي حفلة دلغالقة سنة دولدي سنة دي لغاتنا يكسو ريكي قول نزتاك سومالي لان انتي نال مانتي غفر لله يأنت مغان لنك جوتا دولد شعب يقول ليانش دولد دبا
aadiyad baan idiin salaamaya. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan halkan imaado, idin hor imaado, idinla wadaaga xafladan qaaliga ah ee sida fiican loo soo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dhalinyaradii kasoo howlgashay inay hawlkan iyo xaruntan maanta aynu ku dabaaldegayno. Dadka arki maayo dee laga dhigiba indhahagaaye, aad baan idiin salaamaya. Maanta anigu kolley maansadaydii waxaan u daystay iskalaaji baa qaadi doona insha allah. Waxaan si jecelay inaan ereyeyin halkan ka idhaahdo kolley, inkastoo aan reetoro dadan badan caawa aan tabayo oo kuraas badan ay weli maqan tahay, laakiin kolley qof walba salaantii saalkiisa aan ugu soo gudbinaya. Munaasabadan iyadaa waxaad moodaa markaynu nimaadno inagu ammaanu baynu dabada ka garna. Waxaynu idhaahnaa Soomaalilan dhiig baa ku daatay, islaanaa dhacday, haddana aduur dhowdhowd uma dhaadhacsan. Dhulkan waynu ognahay inay dad u dhinteen, laakiin dabadeed waxaad moodaa inteenii noolay ee ka dambaysay halkay la rabeen maynaan gaarsiin. Maanta inta badan Soomaalilan, inkastoona jeclayn xafladani aan ahayn meesheedii, laakiin haddana kulley waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo intan ka qurux badnaata oo waxaa miidi ah habeen iyo maalin jooga ee buuqa ee kala qaybsana iyo hidda siyaasadeed ah ee aan loo baahnayn, iyadoo maanta aanay cayn ka ahayn oo umaddu gacmaha haysuudahaystaan ka jeclaan lahaa. Waxaad moodaa dowlad walbana waqti wuxuu kaga dhammaadaa iyadoo buuq ku jirta, buuqna way kusoo gashaa. Taana waxaa keenaya guda iyo dabadba haddaynu shicibkan in dhaliisha weyn loo wadaa. Waxaa wanaagsan wax haddii aad qabanayso doonayso dalo inaad noqoto daacad inaad ka ahaataa wanaagsan, been uun laysuma sheegi karaa. Anugu waxaan oran lahaa maanta haddaynu shacbiga Soomaaliland nahay, war biyihii socdaa biyo fayo dhiqaajiya qolyaheennan dabadu haynu dalkeenna u howlgalno, haynu ka howlgalno hawl wanaagga dowladda, haynu ka howlgalno xisbiyada oo aynu ka dayno qabyaaladda aynu ku taageerayno. Habkii qabyaaladda waynu ka guurabaynu nidhi 2003 markii xisbiyada la aasaasay, waxaynu guuray habkii la oranayay xisbiyada multi-party system inaynu ku tartamno, laakiin xisbi walba qabiil buu dabada gelinaya. Haddaynaan been sheegin ilaa halkanaynu ku kala qaybsan nahay oo aynu kala nahay dad qolaba mid taagayso. Madaxweynaha imanaya toosi baad soranaysaa, afar magaalada joogaa baad iska liidanaysaa, ma ku oranay maxaad saawtir iyo maxaad saawtir, inuu iska kii xigsiiyo maaha. Kuwii dhintayba haddaynu wadaagnay dheefteeda inaynu wadaagna weye, wanaagan in laga shaqeeyaa fiican. Anugu waxaan leeyahay wariyaadhi ahaan haani gultay ka tolantaa Soomaalilan wanaageedii ha la raadiyo, bari iyo galbeed beel dhexaba gacmaha aynu isqabsanno, daacadna aynu ahaano. Ha ogaadana weliba dalkeennu dal ictiraaf helay maaha in loo tuuduu ku wanaagsan yahay. In dowlad kasta oo timaada sideedaynu kula shaqeyno waa waajib, qof walba waqtigiisa qaato, laakiin toosinteedana waa inaynu midaysnaa, waa inaynu ka shaqaynaa walaaltinimada musuqmaasuqa, isagana waa inaynu runtii aad iyo aad ula dagaalamna. Dalka waxaa ragaadiyey oo baabiyey musuqmaasuqkii galay halkan kuu fadhiyayo ee marka maamulkii kale imaado la oranayo yaa laga daba tegay. Yaadaba dalka ma qabato, dalka haddii kii dhagar ka galayna aan la qaban, kii musuqii xoolihiisa dhacayna aan waxba laga qaban, dalku dal inoo noqon maayo. Soomaalidu runtii way ku qanaadahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaan dad doono maanta hor fadhiyaana jacaysan, laakiin xaqiiqadu taa weeye. Dalkiina haynu tudhno, haynu wada sinaanno, haynu noqonno mid deeftiisa aynu wada leenay. Anigu intaasaan ku dardaarmayaa. Waxaa laga yaabaa hadalkayguna aad idiin ka duwan yahay, laakiin saca 82 tumaya waa nin idila tumaya, laakiin dalka wanaagiisana ha laga wada shaqeeyo, dheeftiisana hala wada qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khadar aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu yidhi caawa isagu maansadii iskalaaji baa idinku heesi doonaa iyadoo macal muusigeedii wadata. Waxaan rabaa inaan imanka kolley khudbadihii waa gebagebo qaybtii dumarkaa dhiman. Waxaan rabaa in halkan uga yeedho Marwo Subuur Cabdi Abiib oo runtii ah
كوبين فرعون ودليلتنا دولا شقيسة عن أم عبد غينو سودو ورحلين سهور صعب اللي يقول سودو الحنفانات هل معنى هذا الكمجر وحكى لها كنا نلتوقف فأنا داعي رسقنا عرب علي عبدي وكذلك قال الدراعة ويسقنا مدى الدالدة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خضر وحنو صحيا سنة كسور حيقولها سهور عبد علي لكن سهور حسن أبي بلينا انت لما كان كنت بوت عاوة وحن آلي أبو فرح سنة هاي إلى أن كهل يو سنة قردي سيدي لباتن قردي كسوريكتي قولي ستاك سومالنا وحوية سيدي لباتن سنة وحوية وقت دار ولقي الله الإسمان اللهين واحد كهل دونتا سنة قردي سيدي لباتن مركا أجوغي مركا أي سومالنا سوغوغي عليك ها I am a man. Marka waan idin salaamayaa waan soo dhaweynayaa ee dhamaanta waan soo dhaweynayaa waxaan doonayaa inaan ku dheeraanin laakiin wax muhiim ah idin sheego wax weeyaan ee markasta wax laga hadlaa Soomaalna waxaan soo martay Soomaalna halkan soo martay laakiin anigu waxaan idin sheegayaa waxaan soo joogay Soomaaliland oo hay heeday idina aan joogin oo laga qaxay waxaan soo joogay Soomaaliland anagoo qaxooti noqonay waxaan soo joogay Soomaaliland lagu soo noqday waxaan soo joogay Soomaaliland oo aan waligeedii Allahayd aan idinnay islahayn halkay ka timid iyo halkay maanta joogtay Garissa laakiin waxa lagu soo gaarsiiyay ee kala dambeyn waxa lagu soo gaarsiiyay isku tanaasub waxa lagu soo gaarsiiyay isku duubnaan marka in dalkayga iyo dadkayga waxaan u sheegayaa markastaba in la qorayo samirka ee de wax qaldamaan la isku samro in la is ixtiraamo in la isku soo dhawaado in maxay heeday go'aankeenu wuxuu ahaa in gooni isku taagno oo aqoonsi in gaadno oo in dawlad noqono maxay in maxay heeday ma wax yari dhacaanba ay dibu noqono marka dhamaantiin waxaan idin sheegayaa aniga Soomaaliland waxa ay tahay wax muhiim ah waay wax weeyaan aniga generation kayga horta inta nool way yarta wax weeyaan I'm sorry ma kale generation kay wax weeyaan inta badan oo classmate kay way u badan yihiin ayaa garanaya oo maxay heeday sorry iskana leha en maxay heeday en dem aad iyo aad ugu dhamaaday en imbaka halka waxaan ka arkayaa khadar oo classmate-kayga ahaa Umar oo halka fadhiya Umar kaahin oo dadkii u soo halgamay ee dhagax u soo tuuray markii Ahmed Jabanay la xiray anagu ciyaala ayaan dhagax u tuurnay marka cala kulli xaal madaxweynayaasha dalka Soomaaliland xukumay imka iyo kuwii ka horreeyay geeriyooday iyagoo qaxa tagin ayaan anagu dhagax u tuurnay marka waxaan doonayaa dadku inay ogaadaan marka la yeeso Soomaaliland hala soo baxo marka la yeeso Soomaaliland sidan la yiraahdo marka la inay adiga muhiim ii tahay iyo inta aniga la midka ah aad waxaan uga xanaaqaa marka la yiraahdo Soomaaliland maxay tahay Soomaaliland waa adiga waa inta dalkii joogtaa marka wax weyn Thank you.
warahmatullahi wabarakatuh. Sanad wanaagsan waxaan baahanahay inay bidigneen ilaahay wadankeena ay noo barakeeyo. Raali ahaada waa markii ugu horreysay aan meesha aan ka hadlo. Waxaan maleeyay marka dambe inaan iga soo dejin karayn ba meesha aan iskaga farso. Waxaan jecelahay inaan shaqeynka hadlo xagga feer ahaado waxna maan soo diyaargareen. Program aan anugu aqoono naadi ahaan. Waan doonayo inaan ku caawiyo mamooyinka wadankii degan. Aan u dhaqaano maxaa la idhaahdaa gobolka aan haysan caruur caawisa ama aan haysan maxaa la idhaahdaa xoolo ay qabsataan oo ay dad ku qabsadaan. Marka arrintaasaan jecelahay insha allahu tacaala inaan dib bandhigo. Waxa weeye aniga naadi ahaan meel insha allahu tacaala ka mas-uul noqonaya haddii ilaahay ka dhigo. Waxaan jecelahay inaan islaamo meel isku keeno. Islaamaha sharafka ugu horreeya waxa weeye in meel haystaan cid caawisa hoola ay ku qabsadaan qof ku shaqeeya. Qaar laga yaabaa inay dhala yihiin, qaar laga yaabaa inay gooyaamiin yihiin. Marka qoladaasaan doonaya insha allahu tacaala hawsha inaad la qaybsataan. Cid iyo caawisaan ku jirta aan kumiidigayga ahayn insha allahu tacaala ilaahay kadib. Marka haduu ilaahay qadaro, okay, haduu ilaahay qadaro insha allah programkaasaan doonaya inaan wado. Experience waan ku leenahay wuxuu u yahay xamo sanadkan sanadkiisii dhimatay ayaa lix sanadood ku hayay halkan sariirtay jiiftay. Marka aniga gacantayda ku waday ilaa waqtiga uu yimid. Marka waxaan jeclaaday islaamaha waaweyn ayaan haysan ubad oo ilaahay qadaray inay weliba xoolaanna ku qabanno. Sorry, inaan ku qabanno haduu ilaahay ka dhigo. Marka sorry ma garanayo de salo hadda ma salo isfeer tar samay marka insha allah taala ay arintaas aan wada hadii ilaahay ka dhigo oo aan dooniyo inaan wadankii ka sameeyo magaalada hargeysa imika insha allah the next time waxay noqon doontaa hadii ilaahay ka dhigo gobollada kale. Waxaan jecelahay insha allahu tacaala inaad arrintaa aad igala qayb kartaan haddii ilaahay ka dhigo. Waayo waxaan dareemaa yani anigu hooyada ilaahay baa ii qadaray inaan ku dhuufi karay oo markii dambe aan soo kaxaystay. Laakiin dad baa jira aan ilaahay u qadarin inay maxaa la idhaahda cidna maamusho oo cidna ka warhayso. Marka dadka waayeelkana runti aad iyo aad waa uyooba xarisha xooga waxyaala kala saarna. Marka insha allahu tacaala miisaan xasanaadkeena ilaahay idankiisa ka rajeynaya inay noqoto haddii ilaahay ka dhigo programka aan wadno. Aad iyo aad baan uga mahadsantihiin waqtigaad siisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. aad bay naadi u mahadsan tahay ilaahay miisaanka xasanaadkaaga ugu daraar leenahay. Waa iga gabagabo haddana waxaan rabaa nin dhalinyara oo ka socda qolada waraaqaha halka idinku qaybisay open house guest registry inuu laba kelmadood inooga yidhaahdo waxay u socdaan iyo waxaan uu yahay halkan ma garanaysaaye waraaqaha aynu ugu dhigdhigeen iyaga aynu sheegi doonaa. Xuseen, kusoo dhawow iyo ayaa warsamay soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay sanad guurada 28-aad dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Salaan ka bacdi waxaanu maanta halkan anagu aanu wadnaa oo aanu xagga dibadda aanu taagnayno aanu business card-eeda ku qaybinayna waxa ay ka waxaanu ka waxaanu iibinaynaa basically guryahana maanta iibinaynaa waxay iibsanayaan. Waxaan nahay real estate company waa mid aanu hadda aasaasnay oo aanu ugu magac darnay Huntido real estate group. Waxaanu iibinaa guryaha, waxaanu ka caawinaa dadka sida dadka raadinaya guryaha kirada oo kale ayaanu iyagu laftarkooda ka caawinaa. Waxaan ku dhahdaa iyo guryoshashada businessyada laftarkooda kuwa la iibinayo iyo kuwa iibsanaya iyaga laftarkooda waanu ka caawinaa. Marka businesskeedu horta intaas maxaan ku dhahdaaye uu ku saabsan yahay. Marka waa sidaad ula socotaan waad ogtihiino maxaan ku dhahdaa magaalada maalin maalinta kasii dambeysa kirooyinkii iyo maxaan ku dhahdaaye way sii qaaliyoobayaan. Marka hadda dadka inta badan waxaad moodaa inay sameeyaan in ay guryaha inta ay qof kale ay mortgage-kiisa bixin lahaayeen had iyo jeer waxay sameeyaan inay guryaha ay iibsadaan iyagu oo ay intii ay kiradiina ay baxsadaan marka ugu dambeysana guriga iyaga yani ay leeyihiin uu noqdo. Anagu waxaanu provide gareynaa anagu waxa weeye mortgage xalaal ah
نبحث على أهو عاد كقب تاعنا والذي كتشوه بدوراء أوفيس كيبو مزيساقو كيه لا مركا أيام بانا نوكي بني هاد ماك فين قوو مالك تي انفرميشن غير هذا يبنى دي كسين دون تسيرو عنو عنو إن شاء الله وما تنتهي حسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وعيان ورسمت وحانا ريال استيت ايجن كشقايا جي تي اي وحان كجرا بزنس كاكشن يتوان سنلو وحن عاويي صومالي بلان وغرير غلطي اما كريسان ايسا مركز لها دالة سعوتان وحان صوب حي بروغرامي بلان لو عاوينا ايوداتك ادولدك عاوين ايسو دان بيمنتك اني كبهيان مركا قفكو بان انفرميشن كاس اما حلال فاينانسين ربين بانجي قميش ريبالا اما رين تو اون وحجر بروغرامي بلان ولو بلان كربويو kiliya ma aha bangiga in laga gato ama xaraan way soo halaal way jira lagu gato ee qofkii raba inuu nala soo xiriiro ee kaarkeen wax yaalaan banaan ka miiska marka saasan leenahay xaflad wanaagsan enjoy aad bay u mahadsanayeen ayaan iyo Hussein ee waxa suubtaabo waa fanaaniinti waa soo galayaan inta ay albaabka ka soo galay waxa rabaa inuu yeero gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliya Muhiyadiin dadkooy fadhi kale la yihiin in ka caab rabaa Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baad u mahadsantiin marti sharafta timiday ee xalfada ay tiin bay kuska anigana farxad aad u qiimo badan bay tahay inaan hortiina soo istaago anigoo ku hadlaya afka urugoonaha Soomaaliya iyo kajeeriyada Soomaaliland ilaahay dhamaantii baahayna barakeeyo farxadda nala qaybsanaysiin ha noqoto mid qalbiyadeena mideeyaysa waxaan si mahadnaq ugu celinayaa dhammaan xubnihii urugoonaha Soomaaliya ee xalfada qiimaha badan la soo agaasimay iyo maartay xubnaha kale ee kajeeriyadka sida hagaarleeyada u soo qabtay dhawkii week ay socotay amba soo qaban qaabinteedu ay socotay waxba maanu qabaneen odayaasha dumarka dhalinyarada kale wax badan iyaga gudidoodu qabtay waxa rabnaa inaan mahad celinno meheradaha sahan waxa rabnaa inaan mahad celinno tawakkal kaargo waxa rabnaa had wanaag inaan yusiinno mahad celinno tea time dhammaantood intii iyay inta ka booday ba aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin xubnaha sharafta leh mar walba na garab taagan ee taariikhda ka mid ah aad iyo aad baa u mahadsan yihiin waxa halka aynu ugu eeg khudbadihii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dadkiina quruxda badan la waliba la hablaha raggu degda bay ku yimaadeen dumarka aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan hadda u yeedhaaba waxa weeye muusigiyo la sii daayo يا حفلة ديو نوب بلا مطعم I'm
waa habeen farxadeed siduu la jirno idiin sheegay
وردان عي وحسوك انت بس السغال السغال يتوسنا وقفوك ما شاء الله هذه ان سنو الشيغي نور وانينو مرتين وفنان صوماليا جيجي صوماليا دودان فنان هو وفنان قرر في جيبوتي وفنان قرر في صوماليا وحالينا هاي نورد امريكا يترانو يوليبا كندا يترانو كسروا شعب قاقلو كتعليهين عربتو كاركتا عبلاها صوماليا دودان مدي كرد عبلاها نورد في صوماليا مدي كرد Abra derce boti, abra soma, der soma leki, tadi soma le orang kami, watak kucali. En anu, ye sabu, ye itu kalau nak beri bawa an matallah soma le orang kami. Soma le lam, watak kegi, cebut watak kegi, soma le dari Ethiopia, soma le NFT, soma le dari kalau nak orang kami. Wahabi kima le wahal le naik farhat kuno lada. Kuara Somaliland hancur tu, hancur tu orang. Eh, waktu store, anda usia siapa ni? Waktu store, siasi kalau fikir sudah macam yang syarab kuno lah tu. Tapi hukum yang ilah bahaya. Asalan lain ada sini. Tapi mungkin awak kita bayar nanti lah, no macam tu. Aku sini yang walaki sekolahji. Enak tu, wahai dunia hai, penari Somalia. Dadka Somalia. ده سياسة ده عرب تبوا ودا عرب سياسة ده هم بلغوا يركلا لكن تبوا ولا لو سومالي بينو لهاي إيسر بين ودعنا دي بين ودعنا أفين ودعنا ودا نرشين ودعنا ده كم بين ود واحد كست سومالي بينو لهاي شرط سومالي عيد ده بردك سبولة ده بردكينا عيد ده باتي سنة والله تبقينا مركوينا كا She went to hand out the man. He got me a little bit of a
Thank you.
Malintent a man, I don't
Hello, my dear.
qumin qadir haydin garab galo taran mida ayatin oo lagu hirtaatin qali weeye weeye nabatuye allo haydin kala qumin qadir haydin garab galo Maliki lagar, garlo suntoo
من أبد سومالي لان سومالي لان باريو قلبت قبل دمان وقوليو قرديقا عيار قدقين توما سومالي لان باريو قلبت قبل دمان وقوليو قرديقا عيار قدقين توما سومالي لان مالتي لقى كارلوس انتو ميسو كشين ميسو كشين وقرع سعى مالتي لقى كارلوس انتو ميسو كشين ميسو كشين وقرع سعى Shabby go
tiri may waxay ku tiri na tiri tusmay Somaliland Umi hitiram bay ku tiri na tiri kachadi taktay bay ku tiri na tiri almigi taram bay ku tiri na tiri haliyay tali bay ku tiri na tiri iskuna tashaday ku tiri na tiri sida may ba ku tiri sideed iyo toban kamay kulay dad oo baan saaynaa isgeegna iyo kan macaar laakiin waxa macaar bay aan soo laabtay ee waxaan leeyahay fanaankeena nuur dad ay baan u yeeri doonaa aan baan dii wada salaamaya yahye maxamed soomaali ee fanaaniinta reer soomaaliland I like it fanaaniinta oo barre barro anagu da kulan dhaar ka isaa noo fanka dad baan ugu nahay oo soo dhaweeyna because martiba ku tawaraa Yeah.
سمعنا يا يستا على بوه تجين هل قاعد تجنوب وها هل كان عطشين أو أنفاق بالله تعالي دي سوغال لان يدونا إنا أي هل كان ما نيران يهو عدو قف وكمينة تيجي كمي دا هو عرسكي لبيهيين إيرو لبي دا واشن بير عرب يفناني تي دماتو دوينو ودي چوغان فضل نو دي جي إنا نعيامنا رونا إنا نعيامنا رونا فضل شعيب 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 استيج كان لغان ربا يو نقصو الفنان مروا بوتا جن إلا يو لقب لابو كوني يسجار بقولي كوبي لباتكي بعدين يجي أفرده كرتونا كذا عينو الأمريكا جارهان قبل كا ميريابليس مقالة مينيسوتا يو قبل كا أونتاريو مقالة تورونتو وحلاه هاي صاحب كي عبد العزيز علي عيسى سلاشي بسرور وحن كلون رباينا نويرو حبيب في الفرعون ده كان مقالة تورونتو مروا زهور حسن حبيب هي ده نينا البوتنسيو وان كبودي وحن رباينا انو يرو قدوميها كاليدا دليرادا اهنا قدوميها قدق قبن قابدا حفلة ايتين مي صاحب كي معيدين عبد الله عمر صدق راح النور أيام نوي علي وعن ربنا مغرفون كقول جيو حريريها برامشكا أو أحد حلا وقت الوقت من حين بعنا دي هبص الدبمان وين أنا ربع سودا وين أنا وقتها يا دوما وقت هالسنتي هي أنا كشهادة وما شقيا Oh, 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 oh
I'm
Hey.